munaasabadii lix ilaa tanka juun 1996 waqtigii ay somaliland xornimadeeda qaadatay, bulshada reer somaliland maxaad fariin faraysaa? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد غني يا استارتيفي وآدي أدانا بكم على الغيار أدي غني ومدى الرئيس ومالان وحال مرتج عنها إن يروا تابتو سيدة داد كانوا هاي داد كدوان داد كي أي وحلو داقين إلا ورجري جمهورية دا صومالي دا ومدى سومالان مركي وإنجريس كسوا قالوا وحيا بها تاريخ دا قالي إيه عجيب كان هذه chairman xafiyada maran ku arkay library-yada dalka jamal ko kale laga sheekeynayay yaani dadkan waxyaabaha la yaab kale waxa kamid ah dawladda ingiriiska oo u haysatay caalamkaba inaanu ka dhicin cadceed oo caalamko dhan haysato waxyaabaha la yaab kale waxay aad u xusan waxa kamid ah odayaashii waqtiga magaalada berbera iyo saylac iyo dhulka soomaalida deganaa weliba khaasatan magaalada berbera yacni heerka ay ka filaysay oy moodaysay dadkan afrikaanku dad iska wada hurtay inay yihiin qadkiiiyo wixii ay kala hortageen ee masalan odayaashii reer berbera oo kale ay yidhaahdeen horta adigoo badda ku jira cagaha kula jira heshiis malaga waxyaabahay dowladda ingiriisku aad iyo aad hadiyo jeer u soo qaadato waxyaabahay soomaaliland u maalgelin weyday ayay xitaa ka mid tahay waxyaabaha ugu dhiiran weyday waxyaabaha had iyo jeer ay dadka soomaaliyada kale uga door bido waa ka mid masalan haddaan soo qaado nimankii odayaasha ahaay markaa maxda haddaan magacaabo sheekh ismaaciil geela guuleed oo kale aniga dee awowayga shanaad buu ahaa guddoomihii waqtigaas ahaa iyo odayaal badan oo reer soomaalilana waxaan dad muthaqafiina oo saada-a oo diinta ahd u yaqaana markaa waxa weye dowladda ingiriiska waxay ku noqdeen waxaanay mari karin waxyaabaha kale ingiriiska usii diiday inay soomaaliland sii dhex galaan waxaa ka mid ahaa dee hadalkii sayid maxamed cabdilla xasan isaga laftigiisu waxay u arkeen dad ma garanaysaa had iyo jeer soo jeeda oo alert ah oo aan la bedeli karin sababta had iyo jeer ilaa iminka muqdisho inooga door bida dadka muqdisho waa dad carbismay laakiin dadkani dad carbismaya ma maadaama ay marka sidii ay odayaashaasi ahaayeen adigoo soo koobaya ay u soo jeedeen si la mida inay bulshada reer soomaaliland masaasaan waxaan jeclahay inay dadkeenna ay sidaa u soo jeedaan oo dee waxa weeye waqtiga odayaashaasi yacni diintooda ilaalinayn oo dhaqankooda ilaalinayn oo caadadooda ilaalinayn waxay arkayeen ninkan u yimid inuu marka hore horteen nimaan la diinahay nimaan la dhaqan ahayn sidaa daraaddeed ayay u gartay markaa dadkan dad ilaahay subxaanahu watacaala meesha ku beeray oo majoritigu dad saada waa saada waa dhash waa ahlu beytki weyn intooda badan markaynu runta ka sheegno dee iyo dadka kale inala dagaaba dadka reer soomaaliland waxa u badanyahy dad saada oo ahlu beyt sida maalan sayid isxaaq axmed xuseen cali oo ilahay raalikaada sheekh isxaaq dadku yaqaanaa iyo sheekh samaroon iyo ciise iyo dad intooda badan saada u badan weyn markaa dadkan dad hadii jeer diinta ku dhegan bay ahay taan jeclahay markaa inaan dadkeenna faro waxa weeye wixiina iyo dowladnimadeenna horta waa inaynu adkayno waa kow waxa aynu helayaynaan iska lumin waxaynu wada leenahay reer soomaaliland aynu wada ilaashanno aynu dowladdeenna taageera 26-ka juun soomaaliland baa leh soomaaliya shaqo kuma leh waa faduulnimo waxay ugu dabaal degaan dadka reer soomaalilandna dad soo socda oo maanta muqdisho usoo socda ma iyagii baaba yaaban iyagii baa garasho iyo caqli iska dhammaanla iyagii baa isku meeraysane dowladdeenna iyo qarankeenna aynu adkaysanno tusaalooyin badan baa dhaca maalan wakiil awaankeedu ka gabiya awaanadeedu ay ka gabiyeen cali isbulloo kale wakiil ahaa markii lixdan gaajada ka baxbaan guntiga u tashay ma haddaan gala geerashkii dadku waa rafaad iyo rafaad iyo dhibaato milyan baa lagala lixdankii wakiil dhacay inqilaabkii kulitaan lahaa xuseen axmed saciid cabdillaahi saciid caafiy oo kale ee uu marka waxaad leedahay bulshada reer soomaaliland qaar meeshan waa loo soo jabay dhallinyaro xamar waxba inagagama horreeyaan wax all yaalo wax aynu ka faa'iin xitaa markii waddanka laysu tagay laba wax aynu ka faa'iin waa kanaaciyo qofka xamartaba gooriyaa ku dhalay wax all yaalo wax aynu ka faa'iidnay ma jir wardalkeenna aynu ilaashana dalinyarada meeshan waxba ma yaallaan ilaahay baa mahadle soomaaliland taa qurux badan iyo dowladdeennaa qurux badan ee muuse biixi cabdi hogaaminayo aynu taageerro aynu mid noqonno walaalaynu nahay inaga alla iskeen baday soomaaliland way guulaysanaysaa waanay soconaysaa cala kaa tawxiidkee laa ilaaha ila allah maxamed rasuululla mid weligii dhacaya ma alkalimat allahi alculya wakalimatu shaydaani sufla calankaynu markii horeba qaadanaynu khaldannay cala nujba oo wuxuu ahaa
aan daruur iyo roob iyo barwaaqo midna ahayne bannaanba ilaahay naga soo kiciya aynu u mahadnaqno soomaaliland ha noolaato.